My name is Marianne and I saw the president today. Today is a happy day because the president was in the beach. I'm very happy because I saw him. Kaliya ma ahayn halkan inuu madaxweynuhu u yimid inuu arko sida dadku ay ugu soo nasiino tagaan xeebtan liido. Laakiin waxa ku jirtay inuu dhageysto aragtida dad badan oo aan fursad u helin inay madaxweynaha mar un arkaan ama ay la kulmaan. Qaarkood waxay la galayeen sawirro iyagu ku faraxsan. dhalinyarada ku ciyaara kubadda xeebtan liido laftirkoodu waxa ay heleen waqti uu madaxweynuhu la ciyaaro. dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu la shaahay dad u badan dhalinyaro, waa kuwan qaarkoodoo nala hadlay. maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan madaxweynahayga ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo aan maanta shaahigan uu koob ku cabo annaga koobka ku xiga aan ku cabo run ahaantii ma ogeyn maanta inuu imaanayo meeshaan ama u soo booqanayo. aadan ugu faraxsanahay maanta inuu imaado. sidoo kale wuxuu maanta u sameynayay bulshada midmid uu gacan qaaday. anigana markii ugu horeysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka aan salaamay noqotay. galabta anigoo fadhiyo xeebta liido waxaa farxadii ah inaan kula kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan maxamed cabdulaahi farmaajo. wallahi waxay ii tahay dareen aan cabiri karin inaan maanta madaxweynaha kula qaatay. waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan maxamed cabdulaahi farmaajo uu kala hadlay dadkii uu kula kulmay xeebtan liido in soomaalidu tahay dad mida oo aan kala go'i karin, isagoo siyaasiyiintana kula dardaarmay inay la yimaadaan tanaasul badan si midnimada dalkan loo ilaasho. waxaana uu tusaale u soo qaatay go'aankii uu qaatay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee uu ka tanaasulay xilkaas. xaqiiqda haddee soomaali meelay joogtana ma warshagna dalkaana ma kala go-ayo caalamkuna ma rabaa inay kala go-o soomaali kala go-o dadka rasmiga markala weydiiyo ma rabaa inay kala go-o marka jagadii hayaan hadda aniga barnaamij sare naha waa tanaasul hadana waa karaa shalay markaa ka baxay meesha dad baa waxay lahayeen maxaa uga baxaysaa meesha ku dhimo waa dhaqanka la yaqaani moogta waxay ahayd galab ka mid a galbaha uu madaxweynuhu la kulmo bulshada soomaaliyeed gaar ahaana galbaha uu booqdo goobaha ay ku caweeyaan oo ay ku nastaan. Cali Baashe Cabdulaahi, warbaahinta qaranka magaalada.